subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiisha militariga soomaaliya oo sheegay in gobolka jubbada dhexe ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab tahriibyaal ethoobiyaan oo xali lagu weeraray magaalada boosaaso ee gobolka bari libaa ka tirsan koonfur galbeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka baa iyo xalay hooygooda bambagacmeed lagu weeraray wasiirka ganacsiga soomaaliya oo sheegay in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka haddii aanay shirkadaha korontada dalka hoos u dhigin qiimaha korontada xubna ka socday qaramada midoobay ee madaxda galmudug oo xalay kulan ku yeeshay magaalada dhuuso mareeb ee gobolka galgaduud xaalad nool xumo oo haysata dadka danta yar ee ku nool degmada buuloburdo ee gobolka hiiraan dad ku dhintay toogasho ka dhacday dalka maraykanka iyo maraykanka oo sheegay inuu taageerayo mucaaradka venezuela waa subaxnimo khamiisa taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sannadka 2019 warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyeena xaawlul cabdulla cubayd waa mahadsantaha cali ibraahim cabdullaahi bismi illaahi raxmaani raxiim subax wanaagsan oo harkiyo faahfaahsan saraakiisha militariga soomaaliya ayaa sheegay inay gobolka jubbada dhexe ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab yuunis duraan cali ayaa ka warramaya wakaaladda wararka soomaaliyeed ee soona ayaa baahisay in howlgal duqeyn ah oo ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab iyo kuwa maraykanka ay ka fuliyeen degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe waxaana howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaal shabaab howlgalkay ciidamada dowladda iyo kuwa maraykanka ay ku qaadeen degmada jilib ayaa waxay soona sheegtay in lagu fuliyey 5 goob oo al-shabaab xarumuhu ahaa xarumaha ay ciidamada duqeynta ku burburiyeen ayaa kale ah sida ay soona baahisay xarunta difaaciyada oo ah goob ay al-shabaab ku tabaraan dagaalamayaal shuda xarunta amniyadka xarunta saadka oo ah goob al-shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada xarunta maaliyadda waxaana xarumahan oo dhan sheegtay soona in lagu burburiyay howlgalka duqeynta ah ciidamada danab iyo kuwa maraykanka ay ka fuliyeen degmada jilib saraakiisha ciidanka danab oo qayb ka ah howlgalka ayaa xaqiijiyay in 400 oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay ku dileen xarumihii duqeynta lagu fuliyey maadaama goobta intaysan ka dhicin duqeynta ay ku sugnaayeen dagaalamayaal gaaraya 700 oo dagaalame sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in 30 ka mid ah gawaarida dagaalka al-shabaab looga burburiyey duqeynta taa oo ka dhacday degmada jilib dhinaca kale saraakiisha danab ayaa xaqiijiyey in weerarka duqeynta ah ee ay ku qaadeen degmada jilib dhaawac daran uu ka soo gaaray guddoomiyihii degmada jilib kaa lagu magacaabo cabdinuur abuubasma duqeyntan ka dhacday degmada jilib ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada danab iyo kuwa maraykanka ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan goobahii al-shabaab kaga sugan yihiin gobollada dalka qaar tahriibyaal itoobiyaana ayaa xalay lagu weeraray magaalada boosaaso ee gobolka bari sida warkan uu ku faahfaahinayo cumar maxamed soomane ninka dhintay iyo kan dhaawacmay ayaa waxay ka soo jeedaan qowmiyadda tigrayga dalka itoobiya waxaana kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ay si bareera ugu toogteen bartamaha magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka puntland kooxaha hubaysan ee falka geysta ayaa goobta isa ka baxsaday waxaana markii faldembiyeedka u dhacay kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka puntland oo meydka iyo shaqhsiga dhaawacmayba ka qaaday goobta uu falka ka dhacay saraakiisha ciidamada ku sugnaa goobta ayaa sheegay in ay wadaan baadidoon ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii falkaasi ka dambeeyey ha yeeshee ciidamada ayaa dhaawaca iyo meydka geeyey xarunta xisbitaalka guud ee magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland halkaasi oo dhaqaatiirta caafimaadka ay ku daweynayaan ninka soo dhaawacmay ee ka soo jeeda qowmiyadda tigrayga dalka itoobiya lama garanayo sababta lala xiriirinayo dhacdadaasi balse magaalada boosaaso waxaa ku sugan boqolaal ka mid a dadka itoobiyaanka ee ka soo jeeda gudaha dalkaasi itoobiya kuwaasoo magaalada boosaaso u tegay sidii ay uga sii tahriibi lahaayeen iyagoo doonaya in ay gaaraan waddamada carabta horaantii bishii febraayo 2018 ayay ahayd markii sidan oo kale bartamaha magaalada boosaaso loogu toogtay saddex ka mid a dadka itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada boosaaso mana jirtay ilaa iyo iminka cid sheegatay dilalka loo geysanayo dadka itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi xildhibaan ka tirsan koonfur galbeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka baay ayaa xalay bamgacmeed lagu weeraray hoyga ay ka degan yihiin magaalada baydhaba farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya warkan
sida ay wararka sheegayaan kooxo ku weysan banbaanooyin ayaa xali waxay ku weereen guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed marna soo noqday gudoomiyaha gudiga doorashooyinka hayeeshe markii dambe uu saxsilay rag la sheegay inay wateen gaari ayaa hoyga xildhibaan Carfa Ibrahim Aadan banbaanooyin ku weeraray waxaana lagu soo waramayaa in banbaanooyinkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 4 ruux oo mid ka mid ah uu yahay ilaalada xildhibaanka sidoo kale guriga ay kooxda ku tuureen banbaanooyinka waxaa degan gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay inta kadib waxaa goobta gaaray ciidamada amaanka ee magaalada Baydhabo kuwaas oo baaritaan ka sameeyay halka ay wax ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay isla markaana xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa mudooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay kooxaha banbaanooyinka ku tuuraya guryaha ay degan yihiin mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyadoo ciidamada amaanka ee magaalada Baydhabo ay dhowr mar qabteen gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay isla markaana la damacsanaa falalidii ku amaanka Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa sheegay in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka hadii aanay shirkadaha korontada dalka hoos u dhigin qiimaha korontada. Axmed Maxamed Ibrahim warkan ayno faahfaahiyo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeya, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku goodiyay in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka hadii aanay shirkadaha korontada dalka iyo kuubiyaha bixiya hoos u dhigin qiimaha korontada iyo biyaha ay bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ku sheegay wasiirku in qadjeen ay ka taagan yihiin qiimaha imikadan ay siistaan shirkadaha biyaha iyo korontada bixiya, kuwaas oo ku sheegay inay tahay mid xadkii lagu talagalay dhaafay. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay iyada oo macaash la raadinayo, haddana qiimaha hoos loo dhigo si shacabka Soomaaliyeed ay aan waxba haysan aysan saameyn ku yeelan sicirka sare. Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xanniman yahay energy ayuu xanniman. Anigu wasiirka warshadahaan ahay waxaan u baahanahay dalkii inaan warshado sameeyo, warshado yar inaan sameeyo, waan u baahanahay si dhalinyaradu shaqo uga helaan. Haddii shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaaliyeed waxay nidhaahaan annako 20 sano oo 30 sano soo dagaalamayna ma duruufada ku soo shaqeynayna miyad noo keenaysaan in hal mar company iska qaata fursadii markii nabad diitimid. Waxaan u neeyahay wallahi wax wanaagsan baa soo qabateen, een ma rabno inaan saa yeelno, laakiin haddii iridaha furi weeyaan oo dabcan dalka maalgashiga kada kan walidi ogol yahay in maalgashiga furtaan, een wixii ka dhiman ku dartaan energy-ga in la jabiyo way si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dadku waxaanu u qasbaysan inaan wadan aan hal mar kabo nuclear ah energy na si deena wixii noo dhameeyay hal mar ayiraahda collapse gashaan ha halka hanna geeynina ha in energy-ga waxaan ogolnahay dalku private station uu ku shaqeystaan oo qolno, een waxaan idinka dooneyna inaad dadka u jabisaan, inaad tiknoolajiyada iyo ka faa'iideysataan oo isku daydaan inaad qiimaha electricity-ga jabisaan insha Allah ta'ala iyo biyaha waxyaalaha dadka noloshooda ku xiran. Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye kulan looga hadlay horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Xubna ka socda qaramada midoobay iyo madaxda galmudug ayaa xalay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan inoo soo diray. Wafdi ka socday qaramada midoobay oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay kulamo la qaateen mas'uuliyiinta Galmudug sida madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka amniga. Wafdiga ka socda qaramada midoobay iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen sidii maamulka Galmudug looga caawin lahaa dhanka tayeynta ciidamada. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday qaramada midoobay, wuxuuna sheegay in ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo siyaasada Galmudug. Saraakiil UN ah oo ay hoggaaminayso Tomoko, saraakiishaas oo qaybo fara badan isku jiray, iyagoo qaybo fara badan isku jirada injineero iyo UN police iyo qaybaha kala duwan isugu jiray oo doonayaan inay xitaa ka qayb qaataan tabarka booliska dowlad goboleedka Galmudug ee la sameyn doono, ayagoo doonaya inay meelo badan loo baahan yahay ka degaan, sidoo kale airport-ka ayagoo indhaynaya sidii wax ay u baahan yihiin ugu la soo degi lahaayeen
qaybahaas oo dhan ayay isugu jireen annagana way waanu warsanay si wanaagsan baa loo soo dhaweeyay ayagoo si wanaagsan bay uga mahadceliyeen amniga ballaaran ee ka jira galmudug iyo waxyaalaha kala kulmeen weyna ku qancaan annaguna waxaanu leenahay soo dhawaada dowlad goboleedka galmudugna tallaabooyinka uu qaaday qaybo ka mid a ayay tahay wasiirka amniga maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulka galmudug ay u qorshaysan tahay inay al-shabaab kala wareegaan meelaha ay ka joogaan deegaanada galmudug qaramada midoobayna ay caawimaad buuxda ay ka sugayaan hay-adaha qaramada midoobay ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay socdaallo isdabajoog ah ku imaanayeen magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaana ay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo deegaanada maamulka galmudug maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada beledweyne cismaan aadan carees waxa uu ku soo warramayaa in xaalad nolol xumo ay haysato dadka danta yar ee ku nool degmada buulaburde ee gobolka hiiraan xaalad nolol xumo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa dadka ku dhaqan degmada buulo berde oo muddo ku dhow 5 sano ay godoomiyeen dagaalamayaasha al-shabaab dadka degmada buulo berde oo aa dad beerilay iyo xoolo dhaqata kuwaasoo ay la degeen abaaro iyo colaado is-xigxigay dadka degmada buulo berde ayaa noloshooda muddooyinkii dambe waxay ku maarayn jireen kaalmo yar oo ay ka helaan hay-adaha ka howlgalaa degmada buulo berde sida uu knn u sheegay guddoomiyaha degmada buulo berde cabdicasiis diro oo khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray oo toos ah meesha ka jiro dadkuna intii ay dhaqdhaqaaqayaan ku fiixayn in wax la tare ma la sii barraan waa dhibaatada ay leedahay marka waxaa jiray dadku awalba ayagoo sabaalisna abaalana jiraan beeray xataa wiwiga lagu walaabi jira xataa wiwiga uu guray oo dhibaatada haysato dowlad waxayna u bilowday hadda kahorna ay ka joojisay qaararkii ay haystaan waxbana aan lagu soo tuna la xiray kuwii maqlay in meesha wax laga qaadanayo oo intii magaalada deganeed 10 jeer ka badan oo kusoo dul dhacay oo ayagana wax soo raasay meesha wax laga bixinaa maqlay wixii oo dhan markay isdul fuuleen waxaa dhibaato oo dhacay in maanta la dhihi karo maxluul ayaa ka bilaaban karta oo intaasuna ay usoo gartay goodoon uusan gaaad usoo galaynin marka xaalad emergency afida degmada guulay guddoomiyaha degmada buulo berde ayaa sidoo kale wuxuu codsaday in gurmad degdega lala soo gaaro isagoo baaq u jeediyey hay-adaha ka howlgalaa degmada buulo berde dowladda dhexe ee dalka iyo maamulka hirshabeelle marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka soomaaliya dowladda dhexe maamul goboleedka hirshabeelle eer gobol iyo hay-adaha ay qusayso dhan oo ay kow ka tahay laba ka tahay saddex ka tahay WFP oo meeshaan nolol ka bilowday ka ifisay dinkeeda intii soo raacdeen ay baaba'ayaan intii horey ay wax u tabtinaad halkoodi ku laabteen degmada buulo berde ayaa waxa ay ku jirtaa godoon muddo sannadaha iyadoo deegaanada ku dhowdhow ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab oo u diiday degmada buulo berde inay gudaha u galaan gaadiidka camuulka iyo ganacsigaba degmada buulo berde ayaa magaalo ganacsi oo muhiim u ah isku xirka gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeenna soomaaliya cismaan naadan carays raadio kulmiye beledweyne warka subax ee raadio kulmiye ayaad la socotaan wararka dibadda ayaa inoo soo socda nin hubaysan ayaa dilay 5 qof kadib markii uu weerar ku qaaday bangi ku yaala magaalada florida ee dalka maraykanka sida ay booliisku sheegeen askar booliisa ayaa ka jawaabay kadib markii uu ninka ka soo dhex wacay bangiga islamarkaana uu u sheegay inuu toogtay 5 qof ninka weerarka qaaday oo magaciisa lagu sheegay Stephen Schaffer oo 22 sano jir ah ayaa dad uu qol ku soo xirtay waxa uu ku qasbay inay ciidanka been u sheegaan isagoo bilaabay inuu toogto sida ay booliisku sheegeen ugu dambeyntii ciidanka amniga ayuu isku dhiibay waxa weerarka ku dhiirigeliyeyna weli ma cadda ugu dambeyna madaxweynaha maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido uu aqoonsaday ama uu aqoonsanayo si hayaa xilka madaxweynaha go-aanka maraykanka ayaa waxa uu yimid kadib markii 35 ka mida mucaaradka uu magaalada Caracas ugu dhawaaqay inuu yahay si hayaa xilka madaxweynaha Venezuela sidoo kale waddamo ku yaala koonfurta america oo ay ka mid yihiin brazil colombia iyo peru ayaa juan Guaido waxa ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee venezuela tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo ay dalka ka socdaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne nicolas maduro kaasi oo markhaati ka noqday hoos u dhac dhaqaale kii ugu weynaa 10 sano
gudahan waruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada raadiyo kulmiye muqdisho aad kala socoteen qiyaar waanaga inta cadi warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaa radiokulmiye.com haddii aad joogto magaalada beledweyne waxaad naga maqli kartaa raadiyo wadani haddii aad joogto gaalkacyo raadiyo hayaan cadaadana haddii aad joogto waxaad naga maqli kartaan raadiyo cadaado adduunka life streamka maraykanka haddii aad joogtana clay fm nabadgelyo